شركه عرفاد او كشقيس ارما حج كيغلب عمره ايام مغالده بوساسو مانته waxay ugu qabatay kulan wacyi gelinna xujay Soomaaliyeed oo sanadkan doonaya inay soo gutaan amaasha xajka kuwaas oo maalinta birri ka safri doona magaalada Boosaaso goobta wacyi gelinta lagu sii goobta wacyi gelinta lagu siinayo xujaydan waxa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah shuyuuxda magaalada Boosaaso iyo mas'uuliyiin ka socday shirkadda Carafaad oo ka shaqeysa arrimaha xajka iyo waliba umrada dadkan ayaa gaaraya in ku dhow 150 qof oo sanadkan soo gudanaya waajibaadka leh waxaana lagu wacyi geliyay sifooyinka la maro inta lagu sugan yahay xajka Sheikh Daahir oo Cabdi oo kamid culimada diinka Puntland ayaa madashan ka soo jeediyay wacyi gelin la xiriirta sida loo guto amaasha xajka jaadka ee xajku xulay arkaan xulay waajibaad xulay sunan arkaanta u daran waxa kala dhowaal kabi inkar arkaanta waxa la ilaawaa tiirarkan oo kale marka tiirarkaas in la ilaaliyo loo baahan yahay kow waxa ka aniya niya kow weyn niyota hadda iska tagto ma ka sii gato iska gasho hadan tan iyo waxa la waxa kuysay iyo waxa maalinta xidhata midna tuban jirin xajkaagi waa eber macnaha umraha taad soo hormariso oo sidaa ta tamatuca iyo haddii ifraad ka dhigto waxba kama jiraan waa ina niya la helaa niya waa rugnaga ugu horreeya rugnaga ugu labaadna waxa weeye waa sacyu bayna safa walmarwa rugnaga saddexaad waxa weeye tawaful ifraada rugniga afraad oon soo dhaafnay oo wuquufu carafa carafo istaagto arkaan baa la yidhaahdaa haddaad carafo ka tagtaan xajkaaga cudur ma jiro haddaad tawaaf ifaada oo maalinta ciidda la sameeyo aada samayn weydo ama inta ka dambaysa aada samayn weydana xajkaagi waxxur kama jiraan waa is dhibto haddaad tawaafka samayn weydo sacyiga marwo safiya marwo u dhexeeyana oo todoba goora oo iyaga lagu kala dhamoqonayana waxba kama jira xajkaagi qolka ugu fiican asacyu bayna safa walmarwa inuu yahay rukni weyn iyo niyada arkaan baa la yidhaahdaa waajibaadku xajku leeyahay waxaa ka mid ah oo la kabi karo marka harkan ka tagtaan inaad nin dhaafin maxaa idhaahdaa miiqaadka waa waajib dhinaca kale qaar ka mid ah dadka doonaya sanadkan inay soo xajiyaan ayaa u mahad celiyay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda Carafaad oo ka shaqeysa arrimaha xajka waxayna sheegeen inay u fududeysay inay soo gutaan xajka laakiin sanadkan wax badan baa isbedelay maadaama ay dowladda la wareegtay sanadkan wax badan bay bedeshay dadkii xoogaa waa iska jira cabasho waa jira laakiin waxaad ogaataa wax kasta oo xaajiga tabanayo inaysan shirkadaha ahayn ay dowladda Soomaaliya tahay sanadkan haddii cilad ay timaada baabuurta waa dowladda Soomaaliya shirkadaha ma ahan annagu adinka maada la midnahay bas tawjiihin in aydin tawjiihino basaskii iyo hoteeladii iyo inay hogaamin unbaa shaqada inay tahay sanadkan laakiin wixii mas-uuliyad oo dhan waxay dusha ka fuushay dowladda Soomaaliya marka waxaan mutaqaanaa in leeyahay xujeeda Soomaaliyeed hala sabro hala dulqaato maxay leeyahay xajku wuxuu u baahan yahay sabr buu baahan yahay waxaad weyn kartaa basaskii baa la weyn karaa waxaa la weyn karaa boorsooyinka la lumi karo waxaa dhici karta waxa weeye xaaji inuu fakado oo mutaqaana arrintiisa ay aad u adkaato wax kasta uu la kulmayo xaajiga duruufo adag baa iman kara mina duruufo adag iman kara guryaha aan degayna duruufo adag ka iman kara basaska ayaa duruufo ka iman kara waxaan leeyahay xaajigu xaajigu mabruurku wuxuu ku yimaadaa qofka inuu amaashiisa ilaashado asalaamu calaykum wa barakaatuh xujaaysta shirkadda Carafaad oo shirkadda Carafaad oo noo fududeysay oo noo khidmaynaysa hadaan xujaajta aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa khayr badan baa u rajaynaynaa annagana waxa leenahay amaasha Ilaahay naga aqbalo ummadda iyo dalka iyo dadkana waa u ducaynaynaa intaas aan ku soo koobayaa asalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh magacay wax weeyaan marka ugu horeysa Ilaah baa mahad leh marka labaadna xujaajta halka isugu timi ayaan salaamayaa asalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh marka labaad waxa weeye shirkadda Carafaad oo noo khidmaynaysa oo insha Allah xajkiina ugu hageysa ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa
أيام بقول كي بقوله ما حد علينا إن شاء الله وحن شاء الله هاي حج كنا إلهي وينوفد وضينا يا ودعاء سنة إلهي وين كأقبل يا يجونا وحي إن كدما وشروطا هذا وحج كان لو جبه هاي هاي دعوة ما إن الله سعته يجا إن هجية أنا أقول مركب وحوي أن شركتنا وما حد علينا إن حجان كنا يجا عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حجاج تضمن وحن لنا هاي حج المبرور إلهي هاي نقدر إلهي حرمك هاي نقارسيو ويطلع عتيق إلهي هاي نقارسيو شركة النوع ذي جيسار وحرمين وحلي هاي إلهي هراتيو تيو أذي ضد بعض النوع ذي كتا ونقدم بي إلهي كييرو وأمها العنينا وحملينا هاي شكرا جزاء خير الجزاء ورحمة الله وبركاته يوسف محمود SBC بوساسو وماذا قاية به استعمال أذيك الدميس شركة سمتل سمتل أذيك الدميس انترنت يكو هذا الآن حد لهين كشبه كنتل سنتي او هل صدن ساعدود او عن حد لهين كو هذا اليو انترنت كشبه اللبات دولار يبر او هل انترنت تطبع الله كو هذا اليو انترنت عن حد لهين كشبه شن يطوان دولار او هل انترنت بالله انترنت يو كو هذا عن حد لهين سيادو هشو انترنت يو كو هذا كغشبه اي دهبك حدك هل ابر لبو افرقيس سمت الواتو خيقة وانا دوخة ددوينها